qiimaha khudradda qaar ee lagu iibiyo magaalooyinka dalka, gaar ahaan Hirshabelle xarunteeda Jowhar, ayaa xilligan cirka isku sii shareertay. Muuska, qumbaha iyo liin macaanta waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha muhiimka u ah cunnooyinka qaar iyo mararka qaar oo isticmaalkooda iyaga loo goon yeelo. Waxa ay xilligan suuqyada Jowhar ay ka noqdeen kuwo aad qaali u ah. Inkastoo aan laga helin magaalada, haddana waxa ay suuqyada Jowhar uga yimaadaan Balcad oo Shabeellada Dhexe ah, iyo Afgooye oo Shabeellada Hoose ah, iyo meelo ka mid ah gobollada kale ee dalka. Safarkeedana ilaa iyo laba bil ayay qaadataa. Kan waa mid ka mid ah dadka khudradda iibiya. Waxa uu ka sheekeynayaa sida ay ku soo gasho magaalada iyo xilliyada ugu badan ee ay soo gasho. Laba xilli ayay soo gasaa. Waa xilliga qurxeedka iyo xilliga xagaaga, sidoo kale soonka. Hadda marka hadday soo bilaabato waa xilligii qurxeedka. Waa marka waxayna ka imaataa Afgooye ka imaataa. Safarkeedana ilaa iyo laba bil ayay qaadataa. Anagana waxaan ahay ganacsatihii ka ganacsanaya liinta. Xabadeedana waxaa la gadaa ugu yaraan 7,000. Sidaas ayaan ka warbixinaya. Mooskana sidoo kale asina qaala ahaa, laakiin 2,000 ayuu soo jabay. Mooska waxaa laga keenay Afgooye, laga keenaa asiga iyo Balcad, labada meel buu ka imaadaa. Safarkeedan 2,000 ayuu qaataa. Maya beerta aniga iskalaha waan kasoo iibsadaa, iibleen ugu tagaa. Mararka qaarkeed waan ku faa'idnaa, mararka qaarkeed waan ku qasaarnaa. Marka waan iskaaga baranni, waa sidaanan ku wadnaa adiga, sidaanan aaga ganacsanaa. Marka sidaas ayaan ku wadnaa, marna waan ka faa'idnaa, marna waan ku qasaarnaa. Marka hadda inta badan waa isbadiyaa, laakiin inta badan ma lagu khasaaro, isbadiyaa. Walaahi mooska adiga alaa kiintaal aan kusoo gadnaa. Kiintaalka xagga 400 aan aaga soo gadnaa, alaa iyo baawur 550 oo ku imaadaa. Marka marar qaarkeeda kiintaalkii 550 kiilo keenaa, lafihiisa oo keenaa, marna lafihiisa la weynaabo. Marar qaarkeedan oo lagu faa'iidaa. Marka waxaan waa lasku kor waday adiga, macnaha toogtoo wax ka helay adiga, halkuu maliin isku soo saaraa. Biyaajada kalena waa kaa noqsanaa maliinkiis. Xilliyada kala duwan ee ay khasaaraha soo wajahaan waa xilliga roobka, sida uu mar kale sheegay shaqsigan. Walaahi adiga lacagii oo quruxeedka camal oo xilliyaan camal oo dakhdaxe oo quruxeedka ah oo isbadiyaa, laakiin xilliga roobeedka khasaaradiis ayaa badan. Baawurka isbuucii ka badan ayuu jidka ku jirayaa, xilliyaas ayuu khasaare keenayaa. Marka xilliyaas hadduu khasaare keenay, xilliga oo quruxeedka wixii la helay ayaa lagu kabaa xilliyaas. Marka sida caadida oo lagu bartay sidaas ahbo. Asiga mooska xilliga roobeedkii faa'iido lagama doono, ee khasaare laga doonaa. Wixiina waa loo bartay oo wax la iska dhaafi karo ma aha. Markii oo quruxeedkaashi aa ku kabaysaa, sidaas ayaa yeelnaa. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.